ayaana ugu arsanaya iyo maxay galabsadeen hal door ka reel la saar waad aragtaan oo maamuski xabaaleed malaha ilaahay ayaa mahadle tabaaraka wa taala waxan tagay xabaalo wadareed lagu wada quray rayidkii lagu garaacay madaafiicda waxa qabrigan koowaad wada hurta lix marxuun kan xiga sideed marxuun kan xiga koob iyo toban marxuun kan ku xiga shan iyo toban marxuun kan xiga labaatan haddaad doonaysaan inaynu xorayno dhulkeennii waa inaan ku talagalaa inaan dhibanno laakiin maamulka waqooyiga soomaaliya ka jira waxaan leenahay dadka reer sool ha la dhageysto musiibadaas aanu ka dhacday maxaa ku macnayna magaceed waxaan tegay daarihii lagu dumiyey hubka kiisa ka xariman rayidka iyo magaalooyinka waa guryaha lagu garaacay madaafiicda iyo qoryaha dhuumaha badan ee b m ka loo yaqaano walaaladii lagu laynaya halka ee amarka sugaya waa fulay sagaalka gala oo ilaahay ku guray dadkiina difaaca oo dhiigiina difaaca qolobtii diyaaradda ee dadka meesha loo saaray iyo aaway waa nala duqeeyadii soo taa laascaanood la dumiyey ee maatada aan waxba galabsan dukumdaakum laga dhigay masaajidada iyo isbitaalada masaldhigyo argagixisaba yaa dilay dadkii shan iyo tobanka sano afka iyo madaxa loo soo duumanayay majin baa dilayay intee uma taariikhiya suugaanba leh iyo kuwa diinta daalacda ama culimo ah lagu dilay laaska intee shacab dugsi ku jiray oo guryahoodii deganaa loo saaray dibadaha oo duurka dhaxan iyo haraad ku dilaya intee arday manhajkii sayidku dejiyey intii laga bedelay lagu barayay cashirada snm iyo nacaybka calanka buluuga waana midda keentay caradii darteed in cashiradaasi la gubo oo dib loo daabacayo buugaagtii daraawiishta iyo manhajkii saxda ahaa ee soomaaliya ku soo dhawaada barnaamijkeena dhibicda cabdiaskari tube oon maanta ku milicsanayno riyadii beenowday iyo rajadii noolaatay shan iyo labaatan sano uu ictiraaf raadinayay iyo siddeed sano oo iyagu iska dhammaan la'aayeen ayuu maamulka somalilan dhisnaa oo waxaan jirina dadka loo sheegayay iyo aqoonsigii oo meel walba loo galay ilaa ay ka dhacday ceebtii iyo fadeexaddii ugu darneed ee dugsiga abaarso laga dhaxlay tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 21 inta baadhis lagu wadaa waa 16 inta garsugayaashii waa 8 laakiin adduunku markuu ceebabo madaxdu way isqariyaan amaba iscasilaan soomaaliduse indha adeeg unbay ka sii qaadaan waxaa la duqeeyey soo saarayaashii oksijiinta waarkii hooyada iyo dhallaanka rajo beelkii wixii 30 sano dadka loo sheegayay waxaa isku fuuqsaday xasuuqii laascaanood xuduud uu ingiriis dhigay baa la raadin halkaa kuilow wuxuu sheegaynaa xuduuddeennu waa xuduud beeleedkii inoo dhexeeyey intaan ingiriisku dalka iman xuduuddeennu maaha xuduuddeedu maaha guumays maaha tiinuna og maaha dhanka kale waxaa soo noolaatay rajada laga qabay midowgii soomaaliya oo quus laga taagnaa waayadii dambe geed walbana loo fuulay sidii loo soo celin lahaa mar labaad midnimo kadib markuu xoogaystay dib u kala gurasho iyo kala googo xadbeenaadkii uu maamulka somalilan ku xisaabtamayay waxaana sabab u ah gaboodfallada cadaadiska iyo wax quudhiwaaga ay ku hayaan gobollada darafta ee midnimo doonka iyo kuwa dhexe qudhigooda kacdoonka buluugga ee sida gobolka sool oo kale waa mid wada gaari doona dhammaan meelaha laga diidan yahay kala go'a lagana dareemayo caburinta haddaba dhukumentari uu dhowaan baahiyey wariye teera oo turkiga uga soo kicitamay siduu u arki lahaa tacadiga ka taagan sool iyo dabaabaadka digada lagaga dhigay magaaladii laascaanood ayaa indhaha caalamka tusay arrin ruuxii arkaba uu ka argagaxayo dagaalka waxaa lagu laayay dhakhaatiir caafimaad oo shaqada nafbadbaadinta ku guda jiray waxaa la beegsaday oo la burburiyey laba ka mid a ambalaasyadii amaba dhooligii soo gaadguraynayay dhaawacyada iyo maydadka kuwaasoo madaafiicda lala eegtay sidoo kale waxaa dhacay dadka in dhaawacyada madaafiicdu uga taba tageen iyagoo waadharka cisbitaalada lagu dabiibayo anigoo dhaawac kaba biskooday halkaa baridaanta igaga dhacday halkaa ka soo baxday islaantaa marka kalaaja kajaajista laga qalay wax yeesho dhowr jeer laga qalado markaasaan kooma galay
warbixintaasi oo aad u qoto dheereed ayaanu ka soo qaadanayna dhowr qodob oo gundhig u ah qaxan iyo kacdoonkan isqabsaday iyo waxa dhaliyay koo gobolada SSC iyo sida loo kala qabsaday oo loo kala qaybsaday labo dilal qorsheysan oo 15kii sano u dambeeyay laas aanood ka socday aan ciidna loo qaban saddex dilkii hadra uu san gub oo ahaa dabka kacdoonka meeshu ka kacay afar dhalinyaradii reer SSC ay ka gadowday dulmiga oo xabad hoos loogu dhigay shan diiditaankii iyo iska dhagatirkii Soomaaliland baaqi ay u soo jeediyeen garaadada iyo waxgaradka SSC ee ahaa inaan isdiline nooga baxa dhulka lix madaafiic iyo isku dayid maqoolin oo maamulka Soomaaliland ku jawaabay taasoo xigtay duqeyntii iyo dumistii magaalada iyo qodobka toddobaad ee u dambeeya Muuse iyo malihii lagu hungoobay aynu ku bilownay qodobka koobaad burburkii Soomaaliya kadib gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka mid noqdeen gobolo dhowr ah oo ololihii iyo orodkii qabiilka iyo jabhadihii uusan ka hirgelin maadaama ay yihiin dad halgan oo isku haynta ummada u taagan taasna waa ta keentay labo maamul oo hareerahooda laga hirgeliyay inay kala jiitaan oo marba mid laga qabsado waxaana la isku dayay in adduunkaba loo tuso meel la isku haysto disputed area dagaalka iyo diiditaanka reer Sool arrinta ku saabsan waligeed way jirtay laakiin hanaqaad ma ahayn oo ma bislaanin heerka maanta uu joogo oo kale ma ahayn halgamaasaado Cali Warsame iyo professor Cali Khalif Galeer ayaa riyadoodii la godgalay balse waxa rumeyay daayir dhagax tuur maamulkii sanadaha badan beenta ku haystay daqiiqado kaga saaray deegaanka halkani waa bartamaha magaalada Laas Aanood waxa xilligan shaqeynaya habeenkii labaad ciidanka xasilinta ee booliska SSC oo dhawaan ay sameeyeen madax dhaqameedka iyo ciidamada iyo taliska SSC kuwaasi oo la wareegay ammaanka magaalada iyagoo kala hagaya gaadiidka iyo dadweynaha godobka labaad yey ahaayeen dadka madax jabiska sameeyay teerra wuxuu soo bandhigay muuqaalo muujinaya markhaatiyaal nool oo ah hambadii ka soo hadhay dadkii madaxa loo soo duubanayay dhaawacmay oo toodi dhimanayd kuwaasoo cadeynaya in wixii wax leenay ay ahaayeen qorshayaal ay maleegeen kuwii maamulka sheeganaya ee magaalada joogay fulitaanka qorshayaashan ka hor waxa la sameyn jiray baaritaano iyo qabqabasho aan jirin oo qabax-qabax ah oo wax lagu qarinayo wax yar kadib waxa dhici jiray dilalka lala beegsanayo dadka masaajidada hortooda maqaaxiyaha iyo shaaracyada ayaana dadka lagu gaadi jiray markaas ay ciidamada agtooda jooga xabado aan jirin ciirka u gali jireen ikhtiyaalada iyo dambiyada foosha xunle waxaa ka mid ah ruuxii markhaati kaca oo la dili jiray taasoo dadkii si cabsi gelisay waa kuwan markhaatiyaashii oo dhacdooyinka ku tilmaamaya dhaqan argagixiso Laas Aanood Soomaaliland ayaa maamulaysay muddo ka badan 15 sanado muddada Soomaaliland waxa magaalada ka joogay 80% ciidamadeeda Laas Aanood waxay ahayd magaalada kaliya gudaha Soomaaliland ku lahayd 3 saldhig ciidan waxayna ahayd magaalada kaliya ee habeenkii ciidamadeedu ka sameeyaan rondo oo jidadkeeda ayaa habeenkii ciidamada lagu soo daadin jiray hadana magaalooyinka kale oo dhan waa magaalada kaliya ee muddada Soomaaliland maamulaysay lagu laayay ku dhawaad 120 qof oo aanu jirin hal qof oo loo qabtay dadkaas dhacdooyinkuna mid kasto ay timaado way dhanuun badnayd runtii oo shaqsi ka mid ah hal doorka magaalada marka la dilo waa guud ahaan goorku waa cid waliba waa ka naxsay qof waliba wuxuu islaa biribi adigana kugu dhacsan dadkii ugu horeeyay markaa soo qaado waxaa ku jiray macalinkii Saleeban Jaamac Xiyaan xilligii burburka dadkii kacay baan ahayn anagu ummadda wax baray waxaa la dilay isagoo masaajid ka soo baxay oo gurigiisii wax badan aanu jirin meesha meel ku dhow meherad ba ahayd shaa uu fadhiisan jiray oo ka shaahi jiray meheradda markaa kumuu soo leexan toos buu u baxay markuu salaadii cisha soo tukaday gurigiisa intuusan gaadhin gurigiisa iyo masaajidka dhexdiisa baa lagu dilay kadib waa sii orday wuu sii baxsaday halkaas ay taagan tahay halkaas isku yar uu taagan yahay ayuu igaga soo haray intuusan iga soo harin ka hor waxaa halkaa argada ka ridayay ciidamada booliska baa xabada ka ridayay dhawaa warida cirka ayay u rideyeen sida la jiriyeen markaan arkay halkaan inay booliska xabada ka soo rideyaan baan waxaan laabtay dhabada kale waxaan istaagay goob kale oo xaggan ka dambaysa waan dhaawacanahay sharxa badu baa igu yaalla waa caaqil nin garbood culimo iyo wixii la mid ah waxaa dhici jirtay
oo intii badnaydba boqolkiiba shan iyo sagaas habeenka qof dhimanayo ee la dilayo waxaa la arki jiray ciidamo magaalada soo galay oo sidii wax roondo oo kale ah magaalada kala xidha marka ay ciidamadaas magaalada soo galaan 10 minute ama 15 minute wixii ka dambeeya way ka baxaan magaalada korontada la diminaya haday doonto oo amar lagu soo rogaya qolyaha korontada loo leeyahay korontada caawa hawlgal baa jira qof baa la dilaya marka ay soo galaan baa qof ku dhimanaya marka ay soo galaan baa qof ku dhimanaya meeshii baaritaan la sameyn lahaa ee wax la raadin lahaa ciidankii waa faaruqinaya goobihii hawsha ka dhacday marka nimanyo waxani wax aynu aragnay maaha wax lagu masaali karo oo aan odhan karo adduunka ama caalamka wax ka dhaca kama dhicin gobolka Sool maxaa loogu sababaynaya in Soomaaliland dadka hadlaysay maadaama iyadiiba dowladu ah aan usaa qabaa mahadsan tahay walaal horta de intaa waqtigaas dilku soconayay gobolkaan joogay dadka waqtiyada la leenayo ciidamada booliska Soomaaliland waxay sameynayaan waxa laal wixii booliis magaalada jooga waxaa lagu daadinayaa meelaha shaaraciyada meelaha iskuisyada meelaha dadku ay isugu yimaadaan marka dadku way la qabsadeen oo hameenka ay booliska badan arkaan booliska waxay ku yiraahdaan caawa ma yaa la dilaya waa wax iska waaqaco ay dadku garanayaan wax sidaa loo leeyahayna booliska agtiisa qofkii lagu dilaya waxaa dhici karta booliisku inuu salxabadba ku ridinba aysan qofkaa badbaadin waxaa jirta dad iyagoo badla la daba socdo oo shacab ah booliiska la soo galay aysan xabadba ku ridin waxaa jirta qofkii iyadoo la eriyanayo meel booliiska ku dhow inuu qofkii soo galay inaan qofkii laga daba tegin dadka ugu badan ee dhintay waa dad rayida waa dad shacaba waa dad shaqaala waa dad health workers ka mid ah xataa oo dadka ugu badan ee shaqaalaha haddeer waxaan loos garaynay ilaa 3 qof baa nagaga dhintay oo caafimaadka fiilka iyagoo gacanta ku haya ku dhex dhintay madaafiic xoogan ayaa ku dhacday waxana ku go'ay hooyo iyo 7 caruur ahaa oo aan laga helinin meydkoodii balse laga helay hilbahoodii oo kala quban qodobka 3aad wax walba wax baa kiciya dilalkii iyo dhaawacyadii faraha badnaa ee muddada dheer shacabka loo geysanayay oo meel loo raacdana la laa wuxuu bug yiri markii Cabdi Fataax Traore la dilay waa mid dhalisay kacdoonka ilaa hadda damina RSSina waxay qaateen go'aan ah inaan habeenimo dambe iyo afduub lagu dilin harko cad la toogto haddaba xaalkii magaaladii aamusnayd sidan ayuu isu bedelay iyadoo la dardaray deerkii cabsida shaqsigii ugu dambeeyay ee lagu dilay madaxduubka ayuu ahaa 119 qof waa qofkii 119aad waana qofkii uu ka kacay kacdoonka Hadraawi kuma aha Hadraawi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aqoonyahana oo aan dadka dhibin oo cibaado badan oo dadka gobolka Sool degan ama gobolada ku xeeranba laga yaqaan oo dadka aan dhibaatada lahayn qof reer magaala qof aqoon leh qof cibaadaysta oo markaa isagoo masaajidka soo baxay marxuunkan dhagriddii la dhagray waa tii soo gabagabaysay sii joogitaankii Soomaaliland ee magaalada tan Laascaanood daayartii jamaahiirta SSC iyo kacaankii buluuga ahaa magaaladii Laascaanood waxaa hareeyay banaanbaxyo looga soo horjeedo dulmiga oo dadweynuhu wadeen gaar ahaan dhalinyarada kaasoo chief iyo joogba u diiday jamhuuriyadda 30 jirka ku gaadhay aqoonsi jirinta kacdoonkaas oo shuhado badan shabshuutarku ku laayay waxaa ka mid ahaa halyeygii Kaanasiib Kanasaar isagoo calanka buluuga kor la saaran lagu dilay hablo geesiyaal abaa ka mid ah oo xabaashani ka buuxa waxaan tagay xabaalo wadareed iyaguna dumar ah oo laba ka kooban markay giraantu halka qotomineyso oo welina magaalada la iska joogo waxaa dabkii gaaska ku sii shiday wiil la dhaawacay oo haddana la yiri lama qaadi karo oo dhiigbixii u dhintay halkaasay mar labaad ka soo tolatay waana meesha uu ka dhashay halku dhiga sheekada 15 sano meel la haystay oo 15 daqiiqo lagu soo afjaray.
مركي هالكا مريسو ايو غراتو كوباقي ان واحقراتكو قبلاد اساسيو دان مدلو قبتي كولان ديك ديك او لغاقا وضا حدلو آيها داتكا واحا افرتا غرجهو اساقا يميدو غانكي داقنكا ايو ان دار غراتكي كالا او قبلكا سين لوغو لفاقورو لوغانا تشادو مسير كا داتكن ديباتادو مدادا دير رقاديسي كولان كامركو قبسو مي واحا لوودا نكراري عينا يدواقا قو آماها كسو بيحدونو دينا عصومالي لان اساسي ايو صوماليو دنبا غوانكينا وحو كسو ارورينا داف او نكالا بدبادي meshay garaadadu istaageen iyo halku muuse taagnaa waxay noqotay kaaf iyo kala dheeri garaadadu waxay soo saareen in ciidamada laga saaro xuduudda daraawishi muusena wuxuu ku dhigay hadafkiisi ahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo kadib waxa xigay madaafiic iyo in shacabka xabad nool nool hoos loogu dhigo waan tabayna meshii dhaawici ka soo qaadno aan u gali kari weynay oo malabaal hadana aan ku noqonay anagoo ku foorarna markaas oo daweynayna oo doonayna meshii ka soo qaadno shaqaalahaygi mid kamida in sniper ama qorigan magaranaysay shamshuuter kala dhaho mid kamida shaqaalihii ku dhacay qori shamshuuter oo toogaal halka aloo sheega haleelay halka dambo misigtay oo iska soo garan arxad way ka baxdo ka badina qaybta isbaynka wax ka gaareen waa la qaaday garo waa loo qaaday garo waa laga sii qaaday muqdisho loo qaaday magaalada waxa ka bilowday madaafiic iyo hoobiyaal aan loo meeldeen maalmihii u horeeyay ba waxa la beegsaday masaajidada aqalaha isbitaalada iyo dhamaan dhismayaasha rayidka iyo magaaladii dhaneyd ay kala socotay oo mugdi laga dhigay oo dadkeena rag iyo ruux meel ay dhigay la waayay qax iyo dhibaato iyo khadko laga dansaday waa kuwan qaar ka mid ah qabuurihii xaqdirirka oo wadar iyo waaxba loo kala aasay halkan laascaano waxa la beegsaday oo goobaha dadka lagu laayay kamid ah masaajidda uu ka soo yeerayay codkii diidmada gumaadka iyo duminta magaalada tan lama arag adduunka dushi wax masaajid duqaya hataa qolada maaragtay alxamdulillaahi rabbil caalamiin falastiin iyo israa'iil waa kiis duqayn jireen yahuudi weligii wax masaajid ka soo duqaya maanan arag waxaa si maalin la ah ugu soo dhici jiray hoobiyaal habow ah iyo kuwa taarged ah oo ku dhacay ama waxyeeleeyay qaybaha kala duwan ee cusbitaalka sida qaybta bangiga dhiigga qaybta umulaha iyo caruurta yar soolarkii oksijiintii ay bulshadu gadatay marka waxaa loo yaqaano dagaalkuna si aad uga baaxad badan anugu muqdishan waxbarashadeedu ahayd waxaan soo joogay soo bawan oo aan ku qornaa cusbitaal madiina waxaan ku tilmaami karaa dhibaatadii dhacday mid aad u baaxad weyn oo isoo xasuusisay ama sida dhaawacyadu tarab tarabta ah ee ay isaga soo dul dhacayaan waxaan ku tilmaami karnaa inay ahayd mid ka mid ah xasuuqyadii iyo dhibaatooyinkii ugu dhibta badnaa ee taariikhaha soomaalida soo mara qodobka u dambeeyay toddobaad muuse iyo malihii lagu hungoobay korneel muuse markuu dagaalka bilowday wuxuu u haystay inuu hal maalin kaga bixi doono wax walbana halkiisii ka sii socon doono wuxuusan muuse ogeyn in mar walba oo uu dhibaato geysto ay sii kordhayso midnimada iyo wadajirka ummadda reer ssc dhegayso afgaab oo ka mid hogaamiyaashii dagaalka ku dhintay oo ku baaqay haddii gobonnimo la doonayo waa in nafta la huro hadafkiisiina sidii buu noqday wuxuu ku shahiiday dagaalkii u horreeyey ee heeriyada laysaga qaaday haddaad doonaysaan inaynu xorayno dhulkeenni waa inaan ku talagalaa inaan dhibanno sidii barahaan u dhintay inaan u dhibanno goshi ilaahay bay idinku ogyahay malihiisi muuse wuxuu beenoobay markuu iska caabin uusan filanayn in lagala horyimid oo maamulkiisii fashil military uu ku dhacay ilaa uu ku cataabay cududda iyo waxa laygu soo afuufayo wax beel sidan karto ma ahee meelo badan baa layska soo urursaday musanowga iyo marba meel isku qaadkii muuse waxay dhalisay inuu waddooyin badan iska soo xidho jigjigaa i weerartay puntland baa ka dambaysay faarax macalin baa nfd naga soo maagay taasoo dowladda d d s ay kaga jawaabtay ereygii hirgalay ee ahaa nafi siyaasadeed buu muuse naf ka raadinayaa cadow aan jirin oo mudutuul ahna uu samaysanayaa
ugu dambeyntii talaabo walba uu qaado Muuse wuxuu ka dhaxlay Chad iyo Naasabeel kada ayaana laga waayay haday noqoto Soomaaliya iyo caalamka kale af iyo adinba eber baa laga dhigay dhaqan iyo dhaqaal ahaan buu burburay xitaa xoolihii berbere laga dareerin lahaa iyo wixii ka soo degi lahaa boosaasa loo diray waa khasaaraha ugu yaray gaaray maamulka Soomaaliya hadda waxa la sugayaa dhaxdhaxadinta Addis Ababa lagu qabanayo ee caalamku wado waa Cabdi Askar Weydiin leh rajadu ha noolaato midnimaduna ha waarto